saaxiibada Soomaaliya ee beesha caalamka waxay soo dhaweynayaan in hoggaanka dawladda federaalka ee Soomaaliya iyo kuwa dawladaha xubnaha ka ah federaalka ay magaalada Dhuusamareeb soo gaareen 15kii bishan August si ay u bilaabaan kulankooda xiga sida qorshaysnayd. Waxay soo dhaweynayaan balugu yiri qoraalkan bilowga hawsha guddiga farsamo ee wadajirka ah ee loo xilsaaray diyaarinta xulashooyinka hanaan doorasho oo la isugu tanaasulay oo la isku afgarto si madaxdu uga baaraan degaan. Waxaa qoraalka lagu yiri sidoo kale beesha caalamku waxay si xoogan ugu dhiirigelinayaan madaxda dawladaha xubnaha ka ah dawladda dhexe ee aan weli kulanka ku soo biirin in ay si toos ah ula xiriiraan dhiggooda hadda jooga magaalada Dhuusamareeb si loo xaliyo wixii arrimo ah oo taagan si ay dhammaantood uga wada qayb qaataan. Saaxiibadu waxay ku nuuxnuuxsanayaan inay muhiim tahay in dhammaan madaxdu ay ka qayb qaataan shir madaxeedkan si loo sii wado geeddi-socodka dhisidda is-afgarad wada ogol ah loona soo saaro heshiis ballaaran oo laga gaaro hanaanka doorashooyinka federaalka 2020-2021 oo qanciya dhammaan saamilayda Soomaaliyeed. Waxay dhammaan madaxda xasuusinaysaa ayaa lagu yiri qoraalkan muhiimadda ay leedahay ilaalinta horumarka laga gaaray dowlad dhisidda Soomaaliya iyo kasoo talabixinta iyo kasoo bixidda ballamadii horey loo galay. Saaxiibadu waxay mar kale adkeynayaan in isku day kasta oo uu ku kaco mid kaliya ama qaar yaryar oo ka mid ah saamilayda oo si khasab ah loogu mariyo qaabab doorasho uusan yeelan doonin sharciyad islamarkaana aan laga hirgelin karin iyadoo aan taageerada lagama maarmaanka ah laga helin dhammaan saamilayda kale. Beesha caalamku waxay si dhow ula socdaan ayaa lagu xusay qoraalkan waxyaabaha kasoo kordha kulanka magaalada Dhuusamareeb, waxayna dabagal ku sameynayaan tallaabooyinka lagu heshiiyo, waxayna diyaar la yihiin inay bixiyaan hadba taageerada ay ka codsadaan dhammaan ka qaybgalayaasha si loo fududeeyo hirgelinta. Wadamada iyo hay'adaha soo saaray baaqan ayaa waxay kala yihiin Belgium, Boqortooyada Midoobay, Ingiriiska, Denmark, Djibouti, dowladda Mareykanka, Faransiiska, Finland, Howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya AMISOM, Holland, Ireland, Ethiopia, Japan, Jarmalka, Kenya, Midowga Yurub, Norway, Spain, Sweden, Talyaaniga, Turkiga, Uganda, Urgobaleedka Igad iyo Qaramada Midoobay.